ولكن بلارن هو جامين هي قدومية حق قبل كسول هي ويهلي عن قارك مدى استدواش هاي ذا الدولة دي قبل كاي يوليبا قد دا عبارها هير قبل هيا ساكا وبام ببهاي قدام بقبل كسول سيوه وقالان حالة دا عبارات يكسي درس ديقان وياسي وحنا كبلا بين كرمي الكوز حالة دا عبارات تقمد الحدن يا نواحي قيدا يقو صوم وراي كامام يوليبا ديقان مو هيكسر نقضين دادك عبارو تباليين اي ديقان كاسي حدن انت كبعد نواحي دادك ديقان كاسي ay ka xogoreysteen xaaladooda caafimaad iyo waliba xaaladooda abaareed iyo waxa ugu daran ee haatan ka jirta baahida degdega ah dhulka waxaa ka jira abaaro abaaraha badan oo in badan jiray soo jiraaya la og yahay iyagu dee cabashadoodu waa tarabi ilaahay baa inaga saari karaa deegaanka wuu abaaroobay dhul baa roobab ka da-een yaryaroo aan badnayn dadkii u kacay dadkii waa hordhac waa waxaa yimi aad aragtaan waa hordhac oo wixii usoo horreeyey waa wax soo socda iyo wax quban kuwa xalayabaa la keenay aqlada aad arkaysaan iyo waxaa la dhisayo xalayabaa la keenay saaka dhintay oo haddii ilaahay kuu roonyahay baqbaqtiyey iyo wax meelaha iska taagtaagan iyo wax haddii ilaahay kuu roonyahay hadeerta kubayo oo dee aan nacfi lahayn mid laga cuno iyo mid laga iibsado iyo mid laga maalay midna lahayn bay noqon waan idin warramaynaa haddaan nahay deegaanka la fuweyne wixii xaalada waa abaara iyo wax kastaba oo jiro deegaanka jira waxaanu rabnaa warbixin inaanu ka siino wafdiga ballaaran ee gobolka sool bala saabka cabdi khayre nabadgelyo guud oo taam ah ayaa jirta aad iyo aad baa loogu nabadgelyo qabaa laakiin waxaa jirta abaar ba-an oo ilaahay keenay ilaahayna inaga furfuri karo laakiin xogwaran baan idinka siinayaa abaartaasu dhul badan baa laysaga soo guuray hadda deegaanka waxaa ka mid ah ilaa ceelaf weyn eedigaabo faarax jaama bare halkan aan joogaa iminkana waxa weeyaan jidbaale jidbaale waa la yaqaan oo waa ceel caana oo la yaqaan weeyaan waxaanu ka soo raray reeraha markii hore waxaanu ka raray eriya garadag markii aanu eriya garadag ka rarayna waxaanu meesha la yidhaahdo boocane iyo reeraha qaarkood hawdkay u baxeen xagga hawd bay ka yimaadeen qaarna xagga nugaashay mareenoo garowe iyo marna waa sii wadnay marna waa soo wadnay oonii markii aanu geynay wax isbedela waynu yeelan waayeenoo dee wixii waxay noqdeen naq yar oo wixii joogayna aanu ku baktiinay annana waxba noo tari waaya xaqiiqdii wuxuunasoo hayaama dhinaca deegaanka gumays oo cadaadu ugu dhacday halkaasi waftigii ballaanaa isdiwayaasha iyo weliba guddida abaaraha ayaa iyaguna sida dhankooda ka warramay ujeedada socdaalkooda kormeer iyo kurgol abaarahan aynu isla ognahay ee aafada ahee deegaanka saameeyey sidaan u ogaano xogta dhabta ah ee ka jirta deegaanka idinlana qaybsanno dee dhibaatada una dareenno marka runtiina dee dareenka iyo dhibaatada iyo warbixinta ayna siiyeen waa mid aynu markii horebana dee ka wada dheregsanayn iminkana dee xaqiiqdeedii aynu soo taabanay runtiina waa xanuunkeeda iyo dhibkeeda waa idinla qaybsan kalena waa loo dhibay yahol waxaan rabnaa inaanu si daqaaqalo waxaan rabnaa warbixin kooban oo ku saabsan arrimaha abaaraha xaqiiqada iyo dhabta iyo sida ay wax u jiraan inaad looga warrataan ilaahay baana saaqda bixiyay annagu waxaan rabnaa in xog ururno ilaahay raxmadiisa bay noo soo shubataa qayaasa dabaysha iyo daruurtaba kadarto waa ifafaalo fiican intaa markaan ka gudbo halkan aanu galabta joogin isugunimo waa jidbaale dadka halkan aan ugu nimina waa dad soo hayaamay oo gobolka sanaag say sheegeen badankoodu ka soo hayaamay annaguna waxaanu dhulkaa dheer u maraynaa guddigii abaaraha maamulkii gobolka sool intayadaas saxaafadda inaanu bal dhibkan dadka u haysta aanu xogogaalo noqon guddoomiyaha gobolka sool ayaa gabagabadii kala hadlay dadka deegaamadii ay soo mareen isagoo sheegay ina barnaamijkan uu ku xaqiijinayo socdaal dheer uu ku marayo guud ahaanba gobolka sool aad warbixinta noo siiseen annagu horta haddeer waxaanu sidnaa haba yaraatee ma jirto oo aan idiin dhiibanaa laakiin ujeedkaygu san horeba idinku sheegay laba shay buu ahaayo inaan ogaano annagu awal horeba ogeyn
oo ka warhaynay oo la soconay abaartu inta ay laag tahay haddana dee wuxuu qofku indhihiisa ku arko heedhe way ka sii mataqaana ay sheegay way ka sii warbixin fiican wax loo sheegay inaynu dhahayo ku arno oo meel walba dul istaagno oo dadkayaga dhibaato la qaybsano dareenka damqashada leh ee abaartaas ay keentay bal horta halka oo marannaa waana waajibaadna saaran maadaama de ilaahay xilka maanta noo dhiibay berin ilaahay nagula xisaabtamayo inaan ummaddii dhex tagno oo baahiyaheeda aragno oo aanu qoraal ka samayno oo aanu ku warbixinno oo aanu ku dagaal galno oo aanu ugu maqannahay annagoo ka warhayna ama og ama horeba ugu warhayna in abaar baahsani jirto haddana saaka halkan waxaa maraya guddiga abaaraha iyo bara saabkii oo aniga ah iyo isuduwayaasha wasaaradaha qayb ka mid ah waftiga waxaan u kala bixinay laba jiho ayay saaka aadeen jiha waxaan u dirnay xagga bariga gobolka waxaana hogaaminayey qayb ka mid a guddiga abaaraha iyo isuduwayaasha wasaaradaha qaybtan soo aaday xagga hoose ee nugaalna anaa horkacaya halkan aanu joogna waa ceelkii cadibuur sida ay noo sheegeen odayaasha deegaanka waxay noo sheegeen ilaa 70 qoys dad ku dhow inay degan yihiin waxay noo sheegeen in sida aad ka arki doontaan fiidiyooyada dadka hadda guryaha dhisanaya inay yihiin dadkii xooluhu ka dhammaaday ee soo xirooday waxay noo sheegeen wax xoolo dadku hadhay inaanay jirin haba yaraatay wuxuu hadhana ay iska yihiin wax mataqaana iyaguna dee geeru jooga waxay noo sheegeen in dad badani buko uu jiro oo dadkii la qaaday oo laasicano qayb ka mida la geeyay jadeecana laga helay se iyagu noo sheegeen waxaa jira dad buko haddeerto oo jiifa abaarta baaxadda leh waa midda ilaahay dadka la maagay ilaahay baana ka sabata bixin karaya ujeeddada iyo socdaalkayguna wuxuu ku salaysan yahay inaanu soo taabanno xogta rasmigaasi loo golo wejigii labaad haddii dadka lasoo xiray in layahay haddii kale waxaan ugu baaqanaa dhammaan shacabka gobolka iyo wixii ka naxaya mataqaanaa islaanimo ku jirto in dadka miyiga jooga xaaladdoodu ay adag tahay waa barkhad cumar axmed warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland baascaanood